deegaanka burka dirineed oo u dhaxeeya degmooyinka raagaceele iyo cadale ee gobolka shabeelaha dhexe ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabayn doonaa gogasha dibuweshiisiinta beelo walaalo ah oo halkan muddo ku dirirsanaa gogashan oo taallay muddo sanad iyo bar ah ayaa halkan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka madax hore oo uu ugu horeeya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd mudane sheekh shariif sheekh axmed odayaasha dhaqanka ooay ugu horeeyaan imaamka iyo ogaaska guud ee beelaha mudulood sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa odayaasha dhaqanka beelaha markaasi la heshiisiinayey ciidamada amniga ayaa iyaguna joogay taliyaha daraawiishta booliiska taliyaha nabadsugida ee maamulka hirshabelle ciidankii xoogga dalka ayaa kusugnaa oo iyagu ku dhex jiray beelahaasi islamarkaana nabadaynta halka lagu soo gabagabaynayo uu ahaa hormuud aba qayb weyn ka qaatay waxaan idiinsoo gudbin doonaa hadalada dadkaas mas-uuliyiinta ah ee maanta soo gebagabaynaya waxaana halkan ka dhici doono wax layiaahdo sumal iyo sabeen oo ah dhaqan inta badan la isticmaalo marka beelaha diriirsan colaadooda lasoo afjarayo mas-uuliyiinkala duwan ayaa halkan ka hadli doonta beelahan oo ah beelo walaalo ah ayaa inta badan diriirtooda waxay ku salaysnayd deegaan iyo dhuldaaqsimeed laakiin waa waantaas dheer kadib waxaa lagu soo afjaray xaaladda inay yihiin dad walaalo ah gacmaha isqabsadaan deegaankana uu si nabadgelyo ah uga dhaxeeyo maxmud soofysane t vga shabeelle deegaanka burka dirneed shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah